سوشيال ميديا لو غوري انت دادك انتو دي بنت وانا اسكا ادونك هذا استاتيستيكا ساكي ان اخرنا اي مركي ما دام ان برنامجكو ايماناي ودمده بس وايه وحان اركاي ان ليري ان امريكا كله امريكا او يران املينا انت اي تهي او امريكا او ير دادك استعمالا سوشيال ميديا 66 اما قاردن امريكا ليرادو وا 66% وحا اوو بدن ميدل ايست 86 اه dadka isticmaala social media 82 latin america waaye 76% baan africa waaye anaga afrikadaas aan kamidnahay 66% waa asia marka een dowladaha dhaxan ku jirna anaga afrika afrika dadka qaaradaha dhaxdhaxda ay ku jirtaa oo social media aad u isticmaala anaga marka dhibaatooyin haysto waxa waaye een horta waa ilaahay mahdi soo xilligi aan ugu xumeyn nagu ma soo aadi social media markii la isdilaa doon ugu soo aadi la halisay aaladba laakiin hadertan dadkii iska nasahan oo hada colaado badan iyo dagaalo badan ay si jirin oo incitement badan qabiilada la kicinayo iyo mushaakil abaabula ay si jirin oo hada oo ilaahay maadi sorto nagu soo aadi laakiin hadii bilawgii sagaashameeyd nagu soo aadi laha waa halis weyn oo hala runtii een culayska ugu badan hada anaga nagu haayo marka ma aha in ay colaadaha iyo kicintooda iyo waxyaalaha sada intan ka arkay aniga inkastoo daraasad rasmi aanan haynin laakiin qiyaasteedan ku socdaa marka saas leeyahay uma jeedo culays xaggaas oo had social media ha ama macluumaad ka feega ah oo hada laga cawdo ee nagu hayaan waa laga yaabaa soo wasiirka sheegay dhinaca amniga inay dhibaato nagu hayaan oo xog loo baahnaa inaan la bixin iska bixiyaan ama hadii kale to aan dhibaato kale oo amni ah inay sababaan wacyi darada daraadeed waa iska jirtaa laakiin inta badan wacyi waxay ku aadan tahay arrimaha siyaasadda la xiriira iyo waxaasi u badan yihiin dadka howlahan ka shaqeeya waxaanana media ma ahane waa lagu dambaabaa hadii media la yiraahdo waa shaqo laga xamaasho ha waxa maali caadi ah ha qofka social media furna shaqo u furtaa inuu ka xamaasho u furtaa ma ahane wixii lagu yaqaanay media yusuf iyo ragaan khiyaarta meeshan jooga ay ka shaqeey jireen oo ahad dad in la inform gareey in la entertain gareey in la educate gareey waxaas ana umaleema inay tahay dadka furtaahu xamaali u furtaan lacag waaye waa laga shaqeysta marka anaga waxaan u baahanahay marka shaqada sidii loo hor istaagi lahaa marka horta dawladda ayda iska bilaawdo koow dawladda horta koow ayda la rabaa wasiirkeena la joogo misinformation ki idinka naftiina joojiya ha dadka macluumaad sax ah sii horta idinka telefishinka iraadi ah haysatiin ka daaya alaabta ka badbadiska iyo buunbuuninta iyo dacaayadda joojiya idinka idinka dadka wax faktisa oo rasmi horta media waxa ugu muhiimsanaa liidaha Soomaa in la aamino nimankan idaacaday ka shaqeey jireen saddexdaan nin Atoosh iyo Yusuf iyo Koronto BBC ayaa sheegtay BBC ma joogi jiray fiyo aan ku ogaayo waxaana lii jiray warkan BBC ayaa sheegtay macnaheedu maxaa waaye waa faktis waaye meel yaala inta maxaa lagu keenay taas BBC in la aamino maxay ku timid ما سهلنا ها هذا ابو بسايده انا مركي لا فيريو نكاس صاحبكي عبد العزيز قال لي هذا جوهر وحي سو قرتو صح وايه ها صص ما هنو ترست واي وحكى له لك ولا سكر مرا وحي شيغا اني رو يهين موغي صاحبكي عطوش كيسن يان كحد قد ما في عيا اصلي لا حد مركه فيري ترستك ان لا ان غري وحي كو خيرنت هي وحا لا شيغايو اني لاغا برتو وحرونا ان سو تبيس laakiin hadda adiga maanta oo dhan marka qaar ka anaga waxa dhahnaa dadka hoggaamiyaha dawladda hoosta ka dhaliilay kor kama dhaliilne war dawladda wanaag xataa ay sheegayso marka qaar kood lama rumaysanayo sawto ah alaab kale oo badan ka soo horeeyay ha marka xataa waxa la sheegay laadoo aan ka dhaxgale wax cadeyn ma nasiin kartaa taas la xiriirta dawladda xageeda propagandadeeda tusaale cad oo la hadda soo xisan TV oo kale ma yidhi markii hadda laga hadlayo dagaalka lagu jiray gacisado kale sida wax loo tabinaayo ma aaminsan inay si wada dhameystiran tahay ha waxa fiican inta la qabtay in la sheego inta la qabtaa ku filan dawladda laakiin hadii laga badbadiyo waxay noqonaysaa dadku inay confusion ku dhaco taas waa qodob horta dawladda ayada joojiso oo xogta saxda horta ayada ka shaqeeyso midda labaad oo rabo waxa waa seel lagu istaaji kara war waxa lagu istaaji kara in la dhiri geliyo dadka dhinaca kala ah dadka runta ka shaqeeya oo miidiyaha saxda oo trusted ka ah oo integrity la ka shaqeeya in la dhiirigeliyo oo dadka aan la simin haday arkaan
dadka ka shaqeeya social media ama media qaabka daran haday arkaan dadkii kale oo la tix gelinayo la abaal marinayo la amaanayo way ku soo deysanayaan marka waa in la abuura dadkaas in la tix geliyo oo aan la siminin oo waxa ay sasinaanin mid saddexaad waxa waa maalgashiga xaqiisa waa dadka ganacsatada ah oo hantida haysta waxa meeshaan ugu badan wax laga raadiyo waa lacag wax kale ma aha waxa meesha loogu jiray inay ayaga maalgeliyaan ميديو في عن أو نظيف أه أو دتك أن لقوا أفلاجات دينين أو لقوا كلا جينين أو لقوا كلا إردينين أو دتك لقوا ده مجرينين إني مال جليان وحرم يا كوان أنا إني بلن قادة واسك حرم دوران هدي اللي حلو كوا كلا نظيفة مرك فيري نك قفك جناع سك إسكاله بعضه بحياة وحكوب بحنا نم بنك شيء جاي وحافيا أنتوا أسرق باتسي لها إنه مال جليو مترون شيء جاي كاس بعد كاس بنت شيء جاي واسك حرم مرك لكن العقل لقى خادن مالو والبا شركة دي سال ده ميج جريس جريس قال بين لقى شيء ما أنتوا روحوا لهم على قدر تويل كه على قدر حلو العقل هلا سيء ما هو حصل بقوة هذيك مال جلي ميدي حلال أه أو في عن أسرع كان إسكحير مدونة أو إرداء الله مدونة سئلة هاي وين يعني أون أون هذا وحن دراسة كسمية ما لكن وحن إيش شيء وحن كسر ضاد و وعزلية هاي وقياسا عزلية هذا كو ما يوحير أو كده ركترال لكن سؤال أنت بين أن كويتي ولا حريرته talada soo jeedin soo fahmin laakin talooyin kale oo hore loo soo jeedin oo jireen oo ahayd wacyi gelin la xiriirta maaragtay dadkan xumaanta faafinaayo ama been abuurka faafinaayo been abuurki laftiisa laba ah misinformation iyo disinformation midna waa ulaka oo been cad aan sheegay midna aanan ogeyn laga yaaba inaan been qof kale sheegay si faafiyo ama aniga lafteeda aanan ogeyn maaragtay si dad ban qalad intay iga dhaco wixii been way kaadaan oo markaasna aan dadkii u faafiyo waa misinformation laakiin marka ulaka anoo og propaganda saada sheegayso kale eeda soo jeedisu wasaaradu kale waxa laga yaab misinformation ay ka qayb qaadato laakiin aysan ka qayb qaadanin disinformation oo ah marka xalalkaas ah wacyi gelin la sameyn karo ma kula tahay kuwaasna inay meesha jiraan wixii dadkan sheegeen waa raacsanahay oo yusuf iyo ragii kale ama hore loo sheegay legislation ka meesha sharci in laga sameeyo inkastoo la rabo sharcigaas inuu san noqon mid lagu dhibaayo media oo balance yaal raba in wixii la xakameeyo wal raba dadkii in la hor istaagana lama rabo oo loo isticmaalin in xurriyadii saxaafada aan lagu hor istaagin oo balance yaa wadamada qaar regulate gareeyaa jira oo ilaa hadda lagu haysto inay regulation kaas uu ka ratimay in lagu afqabto saxaafada lagu afqabto kaasna looma baahna oo hal raba inuu dheeli tiran yahay sharciina loo sameeyo waxaan oo la regulate gareeyo laakiin fiiri waxa la yiraahdaa beenta faaftay social media social media wuxuu ku fiican yahay kamide si degdeg ah beenta loo soo qabo karaa idana beenti faaftay daqiiqada ay dab lagu soo leeyay inay beenta meel ma gaari karto anagana waa ilaahay mahadis waa sheego hadda incitement iyo colaaday kicinay sidada isku diray soo badan ma jirto wadamada waxa daran conflict ku cusub yahay kuwaas waa qatar waxa laga yaabaa been socotay 15 minute inay dhibaato weyn kicisaa dhici karto oo dad isku layso laakiin anaga beenteena waa laga daba tagaa inta badan meel ma tagto dibaatadaas hadda culayskaasna ma haysto laakiin ayada mid kale oo ka daba tagaysa iimaaneyso cidii beenta laga sheegay Yusuf garaad asaasi yiraahdii liira asiga Yusuf socda iimaana waa ikan ma dhihin oo dhahab isla 10 daqiiqo gudood wixii marka meeshaas ku dhamaanayaan meel ma gaarayaan ba laakiin anaga waxaan u baahanahay runtii in si serious looga fikiro waxa misinformation ka shaqeeya waa dhalinyaro xoogsata oo dhaqaale doon ah in loo address garee waaye dadkaasi shaqo loogu abuuri lahay ma hane inaan media iyo waxaas aan dhinacaas inaan kala tacaan aniga ila ma aha sayla faafinta ka hor sheerka looga qayb qaato dadka sheer gareynaya ma bal cili karaa ma la haas waxa la yiri moogtahay fiiri ganacsiga kamid dhibaatada niman mareekan joogo meel boomin bis bitay rabeen iska xiraan kuwa kala ganacsata qolay waxay u dhiibeen meeshaas dadka dhalinyarada ciyaalka yirka ah lagu fuulaha soo dhiji meesha biisa lagu magade ilma yararka lagu farxumeeyaa dadka amerikaanka dhan waa aaminay inaba qoray soo qaatiba meesha soo xiraha wiiri amerika qoriga waa la qaataa mugt nimanki oo eber ka dhigay war maxaa u dishay ciyaal yar meesha lagu farxumeeyaa u dhah hadii la sii baaro waxa loo ogaaday inay competition ay tahay waqtiga yar mahan abdulrahmaan oo ganacsatada iyo ganacsiga soomaaliya naftiisa waa la isku damage gareeyaa media si competition ka suuqa looga saaro waa mid aan leeyahay war ganacsatada ayay u roon tahay inay media trustado la aamini karo ay maal geliyaan si xataa hadhowdii bikaas hadda waxa dhici karta in ka soo qaad bangi hebel daan dhoosaakee oo nin wariya soo qor waa lagu kala tagay lacagtay la dhigtaa laga waayay
meeqay u baahan tahay inay soo kaban damage gas oo ka daba tagaan ay media kale ku bixiyaan oo yeelan marka waa arin dawladda kali u taala maaha arin bulshada rayidka ganacsatada dawladda u taala waay waxa kale ku gabagabeyn ay garaa oo la sameey kara bulshada rayidka ee culimada dadka aqoonyahanka dadka mediaha leh associationada in naming and shaming la sameeyo dadka waxaan faafiya oo dadka baanta ka sheega oo dacayada ka sheega in la name gareeyo la shame gareeyo si dadka ugu haraan oo la yiraahdo website kaas ama waxaas Facebook kaas ama qofkaas hebala waxaas uu ka shaqeeyaa saasoo yeela research evidence la keenay markii intaanu data u qoray oo been ah intaanu xog u sheegi intaas uu qof ku been abuurtay intaas uu qof hortaas yeelay oo dadka loo soo gulbiyo facts iyo figures ah dadkaas waxa la rabaa dadka ka shaqeeya media association ka baasha ma hakiliye de in oo NGO in noqoto ma waa in dadku wax loo qabta waa da fiiri habeenar waxa fiirsana documentary BBC ay sameysay maxay ka sameysay ma ku salaabta waa maashi u dambaysay waa maashi u dambaysay 17 bilyan oo dollar dad laga dhacay waxa looga dhacay wixii anagana dhigi jiray wax lamid lacagii forex amal waxa la yiraahdo lacagahan la yiraahdo nidaam kale cusub ma aha bitcoins 17 billion BBC daas ku xilqaantay waa daba gashay shirkadihii mid iyo meel uu istaagtay waxay soo kashiftay 7 waxyaala aan la yaab waxa kamid ah shirkadahaas 17 naadi ama club ama football club oo ingiriiska ah ay waxay ku bixiyeen inay sponsor gareeyaan dacayadooda midka ugu yar meeqa ku bixiyay ma taqaan 7 million oo dollar maxay rabaan marka dadka inay dhakraan ay rabaan adiga hadda Manchester United kambaniga uu xayeesinayo dadkii Manchester taageersanaayo dhan shirkadda ay ka gateen sharar been ah waxa siyaasameeyay BBC siyaasameeyay dawladdu ma sameeynin waxay u sameeyay BBC dadka inay u ilaaliso hantidooda ha okay waa marka waxa raad dadkii wax u ilaaliyo ma dadkii wax ka cash garaysta ma waa ma santa waqti kala heli doonta aad faafayn ku gudbiso